garoowe waxaa lagu soo dhaweeyay la taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul lisaanka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka mudane Xamse Warfaa waxaana garoonka diyaaradaha jeneraal Maxamed Abshir ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda golaha wakiilada iyo bulsho kale wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga Maxamed Saciid Faroole ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Puntland ku soo dhaweeyo la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka in maanta waxaan international airport garoow ku soo dhaweeynay mudane Xamse Warfaa oo ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden dhinaca dimuqraadiyadda aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyno annagoo ah dawladda Puntland waxaan rabnaa inuu mudanuhu si fiican ugu soo dhawaado Puntland Soomaaliya intii kale waa soo arkay Puntland baan rabnaa hadda inuu si fiican ugu soo dhawaado Puntland hadda waxay rabtaa hooyada dimuqraadiyadda Soomaaliya inay noqoto marka is very good timing la taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka mudane Xamse Warfaa ayaa ka warbixiyay imaashihiisa Puntland sidoo kalena waxa uu sheegay inuu la kulmi doono qaybaha bulshada kala duwan ee Puntland waxa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta garoonka magaalada caasimadda Garoowe gobolka Puntland hooyada federaalka inaan maaragtay aan saakan ka soo degtay waxay ii tahay sharaf gaar ah waxay ii leedahay dareen qaali ah runtii in badan baan ku haminayay inaan soo gaaro waan ku faraxsanahay anigoo xukuumadda madaxweyne Biden qaybta dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka u qaabilsan inaan maaragtay kaga soo qayb galo xafladan kulankan quruxda badan ujeedadayduna ay ahayd runtii in aan anigoo xilli iskay u soo qaatay inaan dadka Soomaaliyeed deegaamada ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin meelo kamidana ay hadda igu cusub yihiin meelanaan muddo 30 sano ka hor igu dambeysay inaan xilli u soo qaato oo aan maaragtay dadku waxay ku sugan yihiin aan maaragtay ogaado inta badan markaad qurbaha jirto waxa la yaabaa inaad fikir ka haysato ama dareen aad ka haysato markaad laakiin timaado waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan oo wixii aad aaminsanayd ah in maaragtay wax ka duwan aad ugu imaanayso markaad gudaha soo gasho meelo badan baan soo maray marka runtii aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran ee quruxda badan waxaanan ku faraxsanahay inaynu xilli isku heli doono inaynu isku wareysano waxaan rajaynayaa inaan maaragtay warbixin wanaagsan oo idinkala noqdo inaan maaragtay aan idinka heli doono aniguna insha Allah maaragtay wixii warbixin aan ku kordhin karo inaan hadii la yeelo aan ku kordhiyo ta ugu muhiimsan runtii waxa weeyaan marka kulan isku yimaado ama safar sidan oo kale ah faa'iideedu waxay dib ugu soo noqotaa bulshada ay maaragtay xukunka xukuumadda iyo maamulka iyo madaxda kala duwan ee gobolka Puntland ay maaragtay umada u hayaan marka sharaf bay ii tahay arageen inuu waa abshirtay